السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في دنا مونا اكسامل البعض عالم كاكو جوكتان ومركا لي برنامج كدنوغو برتين هبين والبوغة ميسا برنامج كنو وانا لفيتسو آمنة waataa waana la fiidso kala cusub hada wax kale anagu meesha kuma hayno waxaan ku hayno waxa weey waxa idinka noo soo dirtan oo dibidinka ugu soo cirino inkastoo nala fiidso iminka ay u dhamaanayso hal sano 13 kii bishan aanu ku jirno ayay ahayd markii ugu horeysay oo telefishanka nala fiidso oo hawada soo galo wixii aan hada ugu tala galnay inaan ugu dabaal dagnana wanaagi mar hore isu sheegno waa soo wadna asaahatay caawa waa barnaamij kala xiisale waa muqaal kala xiisale waa gabay waa hees waa wax kale oo dheeri ah marka hore si maxamed saciid aad iyo aad u maasan tahay dhamaan daawadayaasha meel walba joogaan sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijka waxaan kuga heynaa tirada xagga facebook iyo waliba emailadana soo gaara anagoo waliba sanadkeenni u dabal degan hadii aad ma gordhow balse intaas soo dhalintayna u gudbin qadar yar xayisiina kadda isgaarsiinta hormo telecom adeegyadu mid ka go'aya maaha hadba meeshi aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalaha halkaro daacado oo degdeg kugu adeegi adeega EVC Plus ka hormood dalka oo idil waa waad eegsan karta halka doonto iyo qofka doonto mobilkaaga hormood lacagta ugu dir hal lagu soo dire EVC Plus ka hormood telecom waa tahay shirkadda hormood iyo xayaysiinteedii ayay taasi ahayd markana barnaamijkan nibaana u guda galeenaaye waxa aan ku bilaabaya anigu een muqaal la horta waa tix weeyaan maxamedow tixna waxa soo sameeyay een maxamed xaji raago nin saxufiya ah wax badan barnaamijka ka qayb qaatay wuxuu u bixiyay danyar iyo dacsley waxa looga hadlayaa dunida sida la isugu dul noolyahay dadka danyarta ah in ay adduunka wax la oo isticmaalo inta ugu badan in ayaga soo saaraan laakiin ay use karayaan ama isticmaalaan in yar of oo tira yar oo iyagu qani ah inay maraafacaasadaan wixii dadkaasi danyarta ah ay ku dhibtoodeen marka waxa uu ka soo hormariyey isagoo saas sharaxaya wax yaroo qoraan wuxuu dunida idilkeed inta badan waxaa jira xaqiiqo ah in dhibka ay u babac dhigaan dadka intooda badan gaar ahaan kuwa saboolka ah oo fuqurada ah oo aan waxba haysan balse waxaa hantida ay soo saaraan ku xarshaasha tiro yar oo gacanta ku haya hantida adduunka haddii aan sidoo kale u niraahno 90% hantida adduunka waxaa haysta 90% balse waxaa shaqeeya 90% oo soo saara ayuu leeyahay marka wuxuu leeyahay tixdan baan ugu talagalay buu leeyahay wuxuu yiri danyar iyo dacasley dagaal baa lagu waalay horta yaa intaana tixda u gelin waxa uu maxamed soo dira marka muuqaal sawira waxa weeye rag soomaaliyeed oo gaardinaya sida ciidankii laakiin gebigooda macaawis iyo dacas wato dhar aan ku habooneyn gaardiga wata marka annagoo anshaxay saxaafadda dhowrayna dadkii wejigoodii waan qarinay si macnaha u fusho ujeedada laga leeyahay halka soo socda isagaana saas ku soo diray ma garatay marka waxa uu ka tusaale qaadanayaa dadka danyarta ah buu faaninayaa wuxuu yiri danyar iyo dacasley dagaal baa lagu waalay nimankii doolarka haystana dibadday ka jiraan duriyadii ay dhaleenna dugsiyay u dhigtaan dahabooyinkii ay qabeenna nabad bay ku dangiigaan ee maxaa duluf yahow wuxuu yiri duunyadaada u seegi ilmahaaga u dayrin oo dumarkaaga u seejin noloshay doonahayeen wuxuu yiri dirir aan dawo lahayn daarta aakhiradeenniyo dunideenna ku aasnay ee allowyaa danta hoose ummadoonna ku daaba oo dagaal iska daaya ilaan deeq kuma keenne isagu marka kama wado kuma xumaynaya dadkan gaardinaya iyo wuxuu leeyahay inta loo adeegsanayo colaadaha iyo dagaalada isagoo weliba kula maaninaya waxa waddankeenna ka jira ayuu leeyay war maad iska daysaan dadkan idinku qaraabanaya oo dila dhaca soo qarxiya idin leh dad dantiinna wada maahane waa ujeedadu waa intaas haye muuqaalkaasna in farsameeqaanku kale intaan hadlaya uu meesha soo saaray oo aad aragteen waayahay iyadoo sheekooyinku ay farbadan yihiin sheekadan waxaa loogu magacdaray dadka ku ciyaara dadka waalan qof baa waalan dad baa ku ciyaaraya ha joojiyaan baa laleeyahay waayahay magacaygu waxay tiri waxaa la yihahdaa leyla waxaan joogaa bay tiri waddanka ethoobiya waxaa dhacda bay tiri oo waddanka ethoobiya ka dhacday islaam soomaaliyeed oo markaa yaro waalnayd bay leedahay ilaahay ha caafiye ayaa haweeneydaas waxa ay dadkii soomaaliduna waa dad hadalka magac la helay amase magac bayba kuu bixinayaanba marka haweeneydii waalneyd ayaa waxay tiri waxay u bixiyeen mar walba meesha marayso xaaqan waalan
حقن والن مرك أيدوا كحن أقدا سدى الشركة أسوأ قرتي ليلى وحين أقول تلاقي شدة دنا سوام مبل بجوعان إن سكوعي رندت كوال مرك وحلا هذا إسلامتي أي محل لوجود الجيم مقعيها حقن والن أو قف ولبا أو أركا وبيخي حقن والن أيدين ويكتب على الرسالة هذا مال مرك وحين ترى لمنين أي أركي مرك مدبا وحو كوير إسلامتي كي كلو قلدا يا midan ogeyno magaalada ku cusub ba la qalday markaas waxa loo yiraahdo islaantaas way toogsataa magaciidana waxa la yiraahdaa xaqan waalan kiya waxba ogeyna loo sheegaya xaqan waalan ba la yiraahdaa markaas wuxuu ku yiraahdaa hadii aad u tagtid oo wax siisid xaqan waalan oo aad magaciidana ugu yirtid way ku jeclaanaysaa bal ord wax si kii miskiinka magaalada ku cusub ba waxay tiri leila intuu yimid oo gacanta wax ugu dhibo wuxuu ku yiri xaqan waalan ماشي بنتي حنا قد نربح أي أولي وحبي لا دعدي تري مركز دوينا سوام على دوحة تري برنامج كنا لفي ساعة وحنج على شيء كذا إنه أوجستو جود بيو وأنا شيء كذا تكسوم على أي جب إهان كسي ما يهم بلاد أنتو أقوبا دن ليلى أدي أدو مع سنتا متى كلام ما بقى حبا قف ما ركت مسكح ده اللي رجرو حال كيس ينض ينض معك توح لجو قص لما أها وح لجو مدة داشنا معها وقالت رنتي عاد بغلط وتوانا أوجها أنا قلت نفسي عرفت أنت أنا ها حقا ولا أنت أسبان كسر حسوسته إسلام يرى وح إسلام وح جبت سلا سو قال وح نمسن وعرفت كده بوري حقا ولا قم بين يجري لك تا من أول حلقة يا بنا يسكن مدي هنا ساعة رنتي أدي أد أدي أد برنتو وأرن أد أد أحن ويان waxa weeyaan daawadahani barnaamijka ino soo qorashay kada anigu aan ku bilaabi doono waxa uu yiri wadanka waxaan deganahay in isvisaklan magaciisa waa abdalla maxamed abdalla sheekada wuxuu yiri meel bay ka dhacday magaala ah abdalla magaaladaasi waan ka boodayaa aniga sababtu waxay tahay dadkayaga waa dad wada xajiimaysan inay qalbigooda la isu soo dumaa la doonay ma in la kala fardhiyo lama doonayo hadhow intana la yiraahdo warkii abdallaha wixii uu soo qoray markaysay aamirada inay meesha ka sheegtay magaalada ay rabay wax ka sheegan kama bixi karno marka waa iska dhaafayna magaaladaasi ala kulli xaal magaalada uu dhulka Soomaaliyeed kamida oo aad u kulul ayaa wuxuu yiri ay joogeen geedana wuxuu yiri in jaad baa soo dhacay oo aad looga cunaa wuxuu richard kaasina qofkii cunay wuxuu ku siganaya maanta dhayn uu iska lugayay isagoon meer balahay wuxuu yiri ninkaas saaxiib nin aanu saaxiib ahayn ayaa wuxuu yiri xanuunsaday aabihi waxana la geeyay dhaqtarka kadibna odagii hada saaxiibkiis waayay oo ka sheekeynaya yaa waxa jaadka cunay odagii baa subaxii waxa la soo hoos dhigaa buu yiri caagad ilaa waa nin xanuunsanay suu caagad caagad caagadaasi maratu ugu xaajoodo oo وكاذا إيه مارت وحيابها سوكلت وها أو استعماله يا تنو وحير هب سو هبين كيان هو عمر غامعي كيو يمدي بركايهين أو وحير سو حلو حلو دنسو كده عصو بحي أضاقي أسبتالك كباق كباق لأبيها أضاقي بحرار من دولة هباكو كنا بيان عبا إيه سوكا عقد يوم إيش أنت وجفو سوسي أبوك ورا عقد دنو وحي أنا نقص كور رياي جي ميدا دين نقد نقد قاد الله نصيبيو بيا bihi ku qasbahay raagadi oo biyo ku suxir wa maska maska wareersan yahay wuxuu ka hadlayaa marqaanka dhibaatadiisa wadagii wuxuu yiri isagoo yaaban aagadiina aan wuxuu yiri gacanta u galiyay wiilkiisa laakiin aan wali waxba cabin la waagiyo waxa aagadu tahay un baa ninkii dhaqtarka markii dambe yimid taatan wadagii wuxuu yiri wari warheed anaad moodan inaan xanuunsanahay kana wuu xanuunsan yahay sida wax u dhacay markii la sheegay isna isbitaalka baa dhinac laga jiifay waxa la yiraahdo ugu wada waalanta bulshada lagu guma dhixdeen karaa marka waxaan filayaa in abdalla maxamed oo isvisor jooga walaal sheekadaas in aan ma aragtay fushaaduguna adna dhageysanayso sheekadaada inay baxday laakiin halkii magaalada ahayd oo isla ogeynanay adigu waanaga ka jaraxay aminow sheekada waxa ma aha inaan soo xulay laakiin waa sheekooyinkii noo soo dhacay kamid tahay waana xagga marqaanka tii hadda ugu dambeysa marka lagu sii daba qabto sheekada marka waxaa loogu magac daray lugtaydii ma aragteen ayaa loogu magac daray wax kalena ma aha waan marqaan sanaba leeyahay waxaa lagu bilaabay salaan gooda gudaha barnaamijka iyo daadahiyaasha barnaamijka aminow maxamed asalaamina bilayhin inta kadib iyo waliba farsamo yaqaanka ay ku dareen aadan jaamacay jay wuxuu leeyahay daawadahan magacaygu waa maxamed axmed oo ku magac dheer maxamed xeer xeerte waxa aan joogaa buu leeyahay wadanka Norway gaar ahaan caasimadda wadankaasi Oslo intaa kadib sheekadii sidaan ayuu ku bilaabay wuxuuna leeyahay dhalinyaro ayaa meel wada fadhiisay wada qeylayay ayagoo wada qeylay ayaa habeen habeenada kamida ayaa mid meel maqaayada oo shaaha ay ku wada cabayeen oo ay ku qeylayeen ayaa waxa dhacday inay qaadki intii cunayeen ama ay jaadki cunayeen ay waqti dheer say u fadhiyeen ayay ku daaheen lugtiiba markuu wuxuu yiri sidii hoos ugu jirtay kabaabsatay ninka markuu wuxuu haystaa qaadki markuu dhameeyay lugtiiba in la ay ka maqan tahayba wuu dareemi waaye ha markaas ku taalo dareemi waaye wuu iska waayay lugtiiska
markaas ayaa mid mid kamid wuxuu rabay uu yiri inuu baxo oo gurigiisa aado. Ninkii markuu bixi rabay ayaa kii fadhiya lugtiisa intuu waayo, wuxuu raggii kale wuxuu ku yiri waraa lugteedii ma aragtay warjiga yiri iga tagira meesha lug bay ka baqana lugtii ma aragtay. Raggii kale uu weydiiyey inay lugtiisii siiyaan oo ay markaa maadaama marqaan badan uu ninkii marqaansan yahay buu leeyahay in badan ayuu weydiinay ragga asxaabta ah inay u soo celiyaan lugtii ay ka qariyaan, asagoo weliba aaminsan lugtii in laga qariyo. Ayagana sidoo kale way marqaansan yihiin buu yiri, waxay ugu jawaabeen warnaga aamus lugtaada maana arkin. Waa rag kaloo marqaansan. aan laga raalaadan dadka mujaadka cuna, laakiin sheekada waa kolleyba sidaasana loogu soo diray. Isagana wuxuu leeyahay idinka ayaa iga qariya isagoo bixiraba lugtii ayay marka sida u murmaya raggii meesha ku wada qaylaya oo dagaal uu ku dhammaato arintoodii, ayaa nin kale oo meesha la fadhiyo isagoo aan sheekada ku jirin laakiin aan qaylayn inuu sheekada dhegeysanaya ayaa u sheegay inuu ninku marqaansan yahay, isla markaana lugtii hoos ugu jirta ayuu usoo kala bixiyey ee u laabneed. sheekada waxaa noo soo diray Maxamed Axmed oo ku magac dheer Maxamed Xiir Xiirta joogana wadanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Aad iyo aad uu umahadsan yahay. Waa maanta qosol kale laabaan qosol kale ka raali gelin jirnaan qosolnay bal iska raali ahaada. Sheekadan anigana soo socota waxaa soo qoray Cabdiwahaab Yuusuf Maalboore, ma ayuu joogaa. Cabdiwahaab wuxuu leeyahay war ada salaamaya, kadibna laba nin ayaa maalmaha kamida wuxuu yiri meel wada ama dariiqa isaga hor yimid. Markaas buu wuxuu yiri waxay isku yiraahdeen waa ninkii walla waa wixii hadda moogta aanu ka sheekeynayna gabadhii hore. Labadiiba waaliba isku sheegeen labadooda. Markaas war heede keeni walla waa la arki doonaaye, midba intuu gacanta gadaal saa qori wuxuu yiri sheeg waxaan qarinayo haddaa taqaadna. Markaasatii wuxuu yiri okay. Markaasu wuxuu yiri intuu dib u baxay buu wuxuu yiri haya waan shaaya keeni wixii la weydiiyo raadinaya moogtahay. Markaasu yiri haddaana waallan iyo haddii kale waad garan doontaa iyo walle maantaad sheegi doontaa. Ninkii kale wuxuu yiri oo laga sugaayo inuu xal keeno oo ayaa wixii uu qariyo waxa uu noqdo buu yiri dhagax wado uu ka qaaday ayuu noqday. Markuu kii garan waaye ayuu usoo tusiyey inuu dhagax yahay, dhinaca dambe iska mariyo ku yahay. Markaasu isaguna wuxuu yiri kii kale wuxuu yiri haya adigana waa markaaga bal ii sheeg anigana maxaan qarinayaa. Markaasu waxa aad qarisay waa gaari, kii kale waa garwaaqsada saaxiibkii. Markaasu wuxuu yiri itus markaasu maxaan ku tusaa inuu gaari yahay, waxaan ku deetaa yaradii dambe ayaan arkayay inuu gaari yahay. Warma itus ma arko tusi maaya maxaan qarinay gaari wasuuru sad ku ogaatay markaa taayaradii dambe baan arkayay. Walla iska wada wareersan yahay taw iyo ma jaad bay ku washaan way jaadka wax fiican laga sheegay maayna way haa Soomaaliya iska daaya waxaan wax wanaagsan laga sheegay iska nagaba daaya dhibaatadii saayay. Muuqaalka soo socda xagga muuqaalada iyadoo u moodid muuqaalkan inuu kamid yahay muuqaalada run ahaantii sida weyn aan run ahaantii uga helnay, waxaa muuqaalkan noo soo diray kooxda CC Somban oo isla markaana ay sheegeen in ciyaar dhex marta waddanka Germany iyo waddan kale oo markaa la ciyaarayay inay calankii la galeen gudaha garoonka ciyaartu ay ka socotay, isla markaana iyagoo bedelay daawadayaashii ciyaarta daawanaya dareenkoodiiba bedeleen. Heestaana waxaa loo duubay hees markaa ay duubeen oo ay u duubeen bay leeyihiin oo ay kooxdu markaa ugu hibeysay ololaha hangasha oo af Ingiriiska lagu yiraahdo bay leeyihiin White Veil Somali Peace Campaign. Waxaana ku dul qoran bay leeyihiin muuqaalkaas White Veil Group iyo magacii Aamina Muusaweli oo loo soo gaabiyey MW oo u taagan Aamina Muusaweli ayay leeyihiin heystan oo la diyaariyay goordhow ayaa waxaa la geliyay xagga YouTube-ka labadii bishan October bishan imikeenu ku jirno, iyadoo weliba ay daawadeen in ka badan 10,000 oo qof. Wasaaradda kale Soomaalidu ay leeyihiin guud ahaan ay geliyeen ayaa Aamina waxay ka mid tahay muuqaaladii run ahaantiina soo jiitay inay run ahaanta kuugu hambalyeynayaan ololaha hangasha. Waayahay waa maadsan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay ololahan igu taageertay iyo CC Sombaanta iyadoo heystan tiri waan u hibeeyey. Kulligood waa maadsan yihiin, aan wada daawano. Hanuna Somalo
سيا نبدا او هولا جوجيا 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 هانونا او هانونا صومالوي هانونا حبسيا نبدا او هولا جوجيا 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 هاميني يا ماليما تتكودن اوهلي دالكينا وهوضانو دعابو دونيا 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 هاميني يا ماليما تتكودن اوهلي دالكينا وهوضانو دعابو دونيا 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 بولاها نفتيو دالكينان وهرناي هاميجينا ونبات واللهور ديمينة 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 هل بولاها نفتيو دالكينان وهرناي هاميجينا ونبات واللهور ديمينة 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 جوجيا او جوجيا رفاتكا جوجيا راديا او راديا نبادا راديا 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 جوجيا او جوجيا رفاتكا جوجيا راديا او راديا نبادا راديا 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 Hambalyo oh hambalyo somaloy hambalyo heshiya oh heshiya dadyo oh heshiya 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 si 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 sombal adi aad u mahsayeen kooxdii CC Samban isla markaana run ahaantii muqaal aad u wanaagsan noo soo diray in kaga mahadcelinayna sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka ugu xiran yihiin bal markaana aamina muuse weeli en waa tahay aniga waxa warqadan soo qoray oo isla markaan halkan naga wada salaamaya dhamaan daawadayaasha iyo telefishanka shaqaalihiisa oo dhan yaani maxamed gaar ahaan wuxuu mar walba waxaan jecelahay inala fiisanaan ka qayb qaato waayo waxaan hayaa sheekooyin badan oo qosol leh inkastoo aanan haysan buuro dhish aan ka daawado ninkan wuxuu ka hadlayaa fortitude universal waxaan ku noolahay buuro wadanka Spain wuxuu meel kaam ah ayaan ku jiraa waxa uu yiri mar walbana waxaan xiisayaa barnaamijka nala fiiso markii uu horeeyay la bilaabay dad wuxuu yiri barnaamijka mar walba sheekooyin soo diri jiray ayaan ka mid ahaa laakiin haddana sheekadeedii ma aanan maqlin aad baan uga xumahay inaad sheekadaada maqlin waana runtii waa jirtaa maxamed baana dib ka sharixi doona inta email ayna soo gaarta toddobaad kasta markaas baad ogaan doontaa wixii baa inay faraha ka bixin waxa anay maxamed maamuli karnaaba aanay ahayn iminka waa secretary baa loo baahan doonaa hadii la yiraahdo nala fiinsa la shaqeeya marka wuxuu yiri marka wuxuu yiri bogga aad facebook ku leedihiin sheekooyinka ma idin kugu soo diri karaa محمد كجواب سؤال هدي هذا وودد أي كوف ضد هاي وبرنامج كوا برنامج كاي جي سوال بو هذا وودد نجلس وحرير تدنا وفلي سوسارة برنامج كي إنه يقول راعيسو إنه نجلس وحرير كرتيد حاجة شيء كوين كأمين وشيء كذا وحلو بحيي درس كأغلاق ضد درن درس كأغلاق ضد درن هيا درس كأغلاق ضد درن وانا السلام بالله للي هاي أما السلام كوبلا بي إبراهيم جي كي وحن جواب الله ودن كيثيوبيا barnaamij kana la fiidsan wuxuu yiri waa barnaamijada ugu jecelahay TV ga ka baxa inta ka sokow waliba aamin waxa muuqda amaanta badan run ahaantii aniga yareey ma ahane waraaq walba oo blogada waxa lagu bilaabaa amaan guud ahaaneed barnaamijka loo soo jeedinay guud ahaan oo ku maadsan yihiin Ibrahim Abdirahman JK markaa wuxuu leeyahay Ethiopian jooga hadda koor waxa dhacday buu yiri Islaan Remiya ayaa waxay timid buu yiri magaalo kamid magaalooyinka dalka Soomaaliya oo ay markaa timid miyigiina way ka timid markuu wuxuu yiri habeenka ugu horeysa ay soo dagtay guriga cidda ay soo dhaweeyeen magaalada ugu timid ayaa waxa loo dhigay joodari baa dhulka loo dhigu yiri haya joodarigi ama firaashki guriga dhulka loo dhigay ayaa agtiisa waxa yaal armaajo dheer ama se armaajo dheer taal oo markaa armaajada markaa waxa leedahay muraayad ayaa leedahay markii ay saaxatay habeenkii ayay soo gadisay ayadoo qufaceysa markaa sidaas ay u jiiftay moogta muraayadina geeskaas xirtay ha
marka wuxuu yiri habeenkii sidaas maadaama u jiiftay ayadoo qufacaysa habeenkii ayaa isu soo gadisay oo dhinacii kale isku soo gadisay marka isgadiska ee isgadisay ayaa armaajada iyo muraayadii ayaa iska dhex aragtay qof qox qox markay qufacdaba ka daba qufacay qof kale u qaadat markaas waxay u muuqday qof kale ayada ajalay moogta qofka markay qufacdaba ka daba qufacay markii dambe way xanaaqday waxa tiri dariskan aqlaaqda daran maxay tahay subaxdii markii ay soo kacday habeenkii odhan maysa seexan waxay la seexay weysay dadkii marka ay u muuqday dariska inay yihiin ayada matalay markaas cidii ay martidooda waxay tiri daris aad u aqlaaq daran baa leedihiin marka qufaco ilaa xalo dhan maanaysa عدي مركا واحد كدب نقطة إن لاش راح إنا توحان مرايد قفكن ويسكن ده عركيه قفكي كدب قف عين أيده أحد سداس أيوري عبد الرحمن جاكي وجو إثيوبي آدي هذا نومات سين هرت محمد أبو حن شعلان لا دام رياش هلك وح بدن رمي رمي النار سوقر رمي قال كان إنا سوقر ويا قف البطن كانوا أقون دقن كسمه هذا قرن أنا محي أقول دعمة تقنا أنا باش قدي قرنك أنت تقنا ودك مركا لا دم هي دوكس كسرة waxa la gali jiray dugsiga tababarka xalane ka bacdina hal sano ayaad u shaqeynaysaa wadankaaga si aad u gudo danti dalkaaga kugu lahaa anshuurti wax lagu ugu baray wadadii lagu dhiso aad martay kursigii maaraas iskuulka oo lacag la'aanta oo aad fariisatay wixii aad dhansi aad u gudo hal sano habadkaaga u shaqeynaysaa adoo isla markaasna qaadanaya mushahar markaasa sanadkii ba wax lagu qoray horta koo qaxootiga jiiqley marka qaxootiga jiiqley ana cunugu sareer xamar oo aan waligiis xamar ka bixinaa hadaa u bataceel jaalan tagay ordada la geyn jiray iyo maaragtay afgooye iyo xeebta sambiisi oo loo taga jiro dalxiis ka xagaba ma aqaan qaxootiga jiiqleyna waa gobolka hiiraan buu ku yaallaa baledweyne iyo kasii xagga banaankiisa dad qaxootiyo xero loo dhisa oo UNHCR-na ay joogto ayaa la rabaa inaa macalimad ka noqdo wax dhigo aniga waa cabsada ruuxaa iraan meeshaas ma aadi karo duurkaas duura ila tahay markaas hooyaday baa iraacday baabuur baana la saaray baabuur baa raacnay baledweyne marka waa inaan horta baledweyne tagnay guddoonka waxbarashada baledweyne laga xukumaa meeshaas marka haddaan bedel rabi iyo haddii kale marka dambe waa laysoo bedeli doonaa oo waxa lay keeni doonaa meel kale ayaa inaan la xaaljoonno ay tahay guddoonki inaan u sheegno sababaha aanan u tegi karaynin marka guddoonkiisa uma soconno weligay baabuurba afgooye kama dhaafaya ama ceel jaala dhaafay weligay ma aanan raacin saas darteed baabuurkii horta waxaan ka helna kursiga ugu dambeya raaxaya la yiraah qofka baabuur yaqaana waa yaqaanaa raaxaya waxa loo yira bawlo ku siiya halkaasay ku geynaa waa ku soo celiya horta raaxayihii anigo safarkii igu dheeraa ugu horreya markii raaxaya la saaray waa shahooyaday shaqaale dowladeed ah na waa ila socota oo fasax daraadday usoo qaadata 7 maalmood oo basoo fasaxay qabtaa hooyo waa ila socota saasaan u jarayna baabuurka soo bodaysiinaya dhinacan waxa iga fadhiya nin reer miyiya laakiin farahaan midha ma aqaan ma waxba ka gooya ma aqaan farahaan oo dhan ka go-a maantoo dhan marka baabuurku dhaqaaqo inuu ninka xaggiisa aan aadaan ka baqaa hooyaan ku seexdaa aniga dhan kor fuula ninkii aan ka cabsaa faraha go'na sida loo joogay waa nagii baledweynadi tagnay reer qaar markaasu qaraabo ahayn baana u tagnay waa nala soo dhaweeyey habeenkii wax nala seexiyay mudul sida loo sharxay iyo sida loo qurxiyay waa mudulkii igu horreeyay abidkay un seexdo haddaan mudul ka seexana baa caawaa dhan waxay yaray qob qob waa baledweyne qob qob ana waxaan isla dadkan idinka abaladkan degan oo u timidan cawda mashiixayaan miya maxay martiyaaba tiina neetu idin shiidayaan ama idin tuuraynayaan martiyaaba tiina ilaa nalama tuuraya waa qoonihii geedihii baarta ee baledweyne magaalada dhan ka baxay waa qoonihii iskiisu ka soo dhacaa markuu soo dhaco mudulka dushiisu ku dhacaa qubta waa yarta ana waa boodaa qub waa yarta marka qof waliba nolosha aanu garanaynin jaahil buu ka yahay marka reer miyigaa laga qaleeday waxba laga sheegsheegin reer magaalka dhibaatadoona naloo soo qoraayo waayahay bal markaan xagga muuqaalada intaanan u gudbin xagga facebook gudahaan barnaamijka nala fiidso ee barta facebook aan ku leenahay boggeena facebook wuxuu kor u dhaafay in ka badan 12,000 oo qof oo ku xiran barnaamijka islamarkaana waxyaabaha iyo muuqaalada iyo qoralada aan ku qorno arki kara kana mida taageerayaasha barnaamijka aan kaga mahadcelinayno xagga emailada toddobaadkii aan ka helno xagga facebook ayaa waxaynu iskugu qiyaasnay ama soo saarahu barnaamijka markii aanu wada fariisanay aynu ku qiyaasnay ilaa iyo 120 fariima inay toddobaadkiina soo gaarto xagga facebooka iyadoo xagga emailada bogga aad noogu soo dirteen ciwaankeena nafa ama nf@tvuniversal.net toddobaadkii markaynu isku celcelino ay noqotay ilaa iyo 200 oo fariimo ah iyo sheekooyin iyo weliba gabayo muuqaalo aad noogu soo dirtaan islamarkaana aad u soo dirtaan barnaamijka nala fiidso aamina
هذه هاد بقى هماسة وحن انتاس راعينا يا بقى فيسبوك مركل اللي يا فري معها قايبت اللي قصوا ديري قايبت والك دات كورن اقفل بقى ماشاك وصاحيبة او اركيا معها وحوين ماشا انبوكسك اما بقى اما ايميلك او فيسبوك او نلفي تسويان وهالك اسالك بقلي اللبعتان الا ايا كنتن بقلي كنتن قصوا دعان ان ملكا كالي وحوين وحي وواوضة فافين اللي يا رب بدل اسكهي كعسان هدا ان حمان ولا جيدنا او واحد جرى لكن مقعيا انجرون كسام ميسانايا وحكسام ميسانايا هدي مركا مقع اذيقا ادنو سوقرت او نقضة او كالي ان وحيا بعد باعتادا ان شوكوين بدل او حيصلو سوقرت المر مركا قار anigu facebook aan qaabilsanahay isaguna maxamed wuxuu qaabilsanahay emailka aan barmarka qaar uga tago waxa kamida magacyo aan jirin sida maxay ahayton dabjisa socoto biibto ala soo qoray dabjisa socoto biibto maaha magac ma magacaagana maadan soo raacay sheekha xiisale waa ii soo qortay marka macquul ma tahay inaan intan kaamirada soo istaago iraaha sheekada waxa noo soo qortay dabjisa socoto biibto macquul ma marka dalayaratiin waqtigiina ku jirtiin waqtigiina qaadatan idin ma diidanin laakin ina magac rasmi ah oo kaaga ama mid kale oo sameysata baa aad laakin magac wax magac u eeg oo magac dadaad oo bini aadan u eegna noo soo qorto markaas ha sheeg waxyaabo badan waxa looga taga waxyaabaha noocaas oo kala ah oo magac rasmi aan lahayn marka adigu maba dareem waa qofkiiba waa qof aan jirin baad ee qof aan jirin sheekadii isma sheegi kareys marka aad iyo aad u mahadsantiin een muqaalka soo socda waxa weeyaan mucjisadii kubada miiska magan daahir oo dhowr waqti ka hor muddo yar hadda laga joogo nagu soo booqday magaalada talada qaasada studiyahan televisionka universal oo dhowr jeer wareysiyo kala duwan bixiyay ayaa wuxuu ka hadlayay magan maalintii koowna arkay aniga maxamed wuxuu nagu yiri ah barnaamijkiina nala fiidso ha sida qof walbaba markuu arkay uu na yiraahdo marka magan wuxuu ka hadlayaa nala fiidso iyo sida uu arko iyo qaabka uu daawado taabasho wacan barnaamijka aan aadka aan ugu jeclahay Universal TV aniga qaasatan magan ahaan waxa weeyaan barnaamijka nala fiidso ee tabiyaan Aamina iyo Maxamed habeen walbana oo waqtigaas xilliga soo galay waa fiirsadaa kamana maqnaado waa maadsan yahay kaas waxa weeyaan ciyaaryahankeena kubada miiska caanka ku ah ee number 1 ka ah ee magan daahir aad buu maasay aad baan uga mahad celinayno Soomaa mahadsanid sidaas nala fiisa loogu xiran yahay een haya sheekada kale waa yahay sheekadan waxaan jecelahay run ahaantii muhiimadda nabadda ay ka hadleysaa isla markaana ay sheekooyin fara badan laakiin ay taa waqtigi saxdaan soo qaada karnaa waxaan halkan ka salaamayaa bilayhiin guud ahaan barnaamijka iyo waliba shaqaalaha TV-ga intay ka dib magacaygu waa Mahad Maxamed Manestro buu leeyahay waxaan joogaa magaalada Eldoret ee waddanka Kenya ayuu leeyahay guud ahaan markii laga soo tago sidii sheekada aad noogu sheekaysay waqtigii nabadda ayuu ka hadlayaa waxay ahayd buu yiri sanadkii 1974 laba askari oo kamid askarta booliska dalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu yiri shaqo ahaan waxa ay u tageen gobolka mid ee gobolada dalka Soomaaliya isla markaana gobolkii markay tageen ayaa waxay soo xireen buu yiri nin gobolka meesha ay tageen joogay oo isagu marka sababta loo soo xiray ay tahay buu yiri in uu rati uusan lahayn uu qalay tiyoral hayno qalay ayuu qalay ha marka asoo fasax u qaadanin ama uusan lahayn ayuu qalay dartiis ayaa loo soo xirabiyo marka wuxuu ka hadlayaa nabadda iyo xushmadda iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee lahayeen isku soo gabagabey wuxuu leeyahay iminka maantana waxa mareyna maadaama la xiray buu yiri dadkii ratiga aan lahayn oo fasax u qaadan la xirayay iminka in dadkii dadka dilay qaar kood ay wiilina hor ordayaan oo sida hadalku u dhigay Maxamed Manestro oo jooga magaalada Eldoret isla markaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay gacanta is qabsadaan oo ku soo gabagabeynayo barnaamijkan la fiisii guud ahaan inuu salaamayo okay ninkaas tusaale wacan buu bixiyay cidii wax fahmaysa de fahmaysa in nin rati qalana la soo xiray kii dadka dilana oo meelaha marmaraya soo faaraya waliba baabuur ku sii darsada doon rab yana la wanaagsan waa runtii wax laga yaqyaqsado weeyaa laakin dib ma laha maalin ayay ku iman doontaa waxaan ku qaban doono haye anigu aan ka gaarsiiyay ee muqaalkan kale isagana waa fanaanka barnaamijkan tooska ugu xiran ee gabyaaga ah dhalinyarada ee Nairobi degan Nuruddin Gacma tix aan aad ula dhacay kale aniga aad uga maqsuuday waxa la yiraahdo sarqaan la dhaha waxa laga hadlaa ma taqaana arintan waa shay bariyahan nagu soo korortay shiishada ee qof weyn iyo mid yar waliba hadaan runtu isku sheegno dumarka ugu badan ma maqla weysin maaro waxaaba qaar aan kor loo sheegi karnaa jir laakiin hadana in la sheego ay tahay maadaama aan rabno ummadii maratay iyo dadkeena walaalay inaan wax yigelinno aan rabno shishadii iyo qaadkii oo asagoo aba mid nagu faaray barto dhibaato nagu faarto nala degtay ah marka labadii ayuu ka hadlayaa aad buu galay bal maratay taabasho wax gabayaan waxa la yiraahdaa saqraan waxaan ugu talagalay
وكهلايا شيشادا يوقاتكا سفادي ساقات كبا هدان سياركا هنجاتي سن لقوش ويان يوم مريدكو ساقاي وسلو ذهب بحي آذو قاجة سلالاي سحر كان ددوال كاه مركو سيلا دايما دي صغير ايو عرول ايو ددوا وضا سغرا ماي سيدا دولا ماري بيدا بها سيراني سيدا وي سغرا انكو سيدي سيي سيدا وي سغرا انكو سيدي سيي قربا صعدكو قيلو سمعادي لهيني صوديو شايو بيا بيقا عانتاكو سيتاني دباديت سوقيا دا دحضو ديو دباها سيراري صعبا دي ديكتان بي سيحونكو قوباني هردادو كو سيكشا سنتيسو سيحاد واد نعيي سلا ديو سنكيو سلا دو كو دافا سببتي وياني سيدا وي سغرانكو سيدي سيي سيدا وي سغرانكو سيدي سيي سندغت بيسك بوحشان دمان سيحنو دغانكو دي شيشات بيسا فوقلانو ملحن بيسا ليكتاني توبي افكا سورتانو قيختا سيراني سدح جير بيد بساران او حدنا ويسلا نوغاني سنجل ماذر ايو سوجبا او سيمانتاي ساريك تيبي كتاقين ايو هدي ساحدا احاي سلام قاره بيليين ايو سواحان غيلوي سيدا وي سغرانكو سيدي سي سيدا وي سغرانكو سيدي سي سورة دماء دي قرآن كآية دا سغا شانا دي بالك سغالات بيشك سيدي ديو توبنا دي سيدو وينها إنوغو شيغ سغرا دوا حرامي حديث صحيحه سوبناها لغا سورياي دنبيات سميسا ستكو قران كو سيكتاي سيدا وي سغران كو سيدي سي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتهي أبو النور الدين قعما إيا قصدي سي عجيبك أهيت وانا دا إيا وحترك إيا يوغس كل جي سوء قول لو غينا إيا إدشاني مركا محي إيا يتون مقعدو أها سرقان إيا نو إنتاس كاقبحينا هل ولا حوك سوي حريس مجران sheekada ugu dambeysay oo waliba saameynaysa dadka qurbaha jooga waa sheeko uu noo soo diray Xasan Cabdi wuxuu jooga waddanka Sweden iyadoo waliba waqti gaba-gaba u yahay sidaan dareemi karno sheekadan waxay ku saabsan tahay buu yiri hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii oo jooga muddo yar waddanka Sweden ayay muddo yar joogeen inkastoo ay saameysay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee marka Europe qasatan iraade marka kadib wuxuu yiri hooyada in sharciyiba la siiyay kadibna waxa la siiyay buu yiri oo la dajiyay guri
bilkastana hooyada iyo caruurta waxa la siiyay buu yiri lacag ay iskaga bixiyaan kirada guriga iyo bilasha kale sida korontada iyo TV iyo telefoonka ee guriga marka ugu xiran ay dawladda Sweden siisaa buu yiri hadaba hooyadan iyadoo aan aqoonin afka Swedishka ayaa waxay ku daashay in bilkasta marka ay dawladda Sweden ay siiso lacagta ayaa waxa u soo dhacda in lacagtiiba la siiya dambishii hadana waxa u soo dhaca kuwi bilasha TV gi korontadii wixii ku wareertay hal lacagta dadka bixso waa dhamaato taas waa sidii marka maadaama ay ku wareertay markii dambe waxay sameysay marka maadaama waraaqii farbadna meesha looga soo diray oo guriga waraaqda looga soo tuura ee ulwax ku dhajisay inta uu geeyay rabaa waraaqda bilka korontada keen gaaska keen waraaqda intuu geeyay rabaa guriga ma soo galays waa kollay maalintii dambe ayad markii waxay ku tashataa liir meeshi boostada laga soo riday inay dhag alwaax iyo loox iyo wax inta ku xirto ayba meeshi sidaas ay waraaqii ay diido muddo kadib ayaa waxa dhacday in la ogaado hooyadan oo arintii la fahmo liiraado khabar lagama hayo kadib waxa la wareystay hooyadii waxa la yiri maxaa dhacay waxay tiri idinka hadda isiqaana Sweden oo shirkadihiina korontada iyo waxyaabaha siinaysiin idinku sii aniga isoo marsiinayna tiri lacag yar oo nadiif aniga isoo dira waxana sheekadaas noo soo diray Xasan Cabdi oo jooga waddanka Sweden waa sidaas tabtaas inanka isu sheegayo waa qorbaha lagu sheegay waa inta naga maqan baa loo hayaa inta nala joogta dabalaayada waa nagu la jirta waa nala joogta waxa kala dhacday sheeko kala raacsade nimba wuxuu sameeyay wudinta ninkii waa nin hadda weliba waddankan u dhashay qaladii oo gaaska korontada waa soo dira gaas aan kugu leena korontaan kugu leena telefish tv lesson kugu leena maxay to kana biyan kugu leena ba say usoo direen oo usoo direen oo usoo direen buur bay noqotay albaabkii baa furmi kari waaye markii dambe waa la yimid waxay yiraahdeen ninka aan waxayna bixin waana aartiisa qaadanaa al ilinka jabiya gub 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 far abendadar please marka uu furi waayo yaa furaan in maanta dhinto la soo aaso waa la soo duugo qabriga jira albaabkii jabiyeen masaa haday jabiyeen kaalaba adigu riixba ilaa iyo deydkii oo dhan warqadihii iyagu ay dhigeen meesha ilaa ninka ay dhintay iyagu xataa hadaa dhimato waddanka korontada gaaska waa laga rabaa cajiib waay wallahi ilaahay uu soo aamanso waddankeenii waa noo fiicnaanayay waddan nabad wanaagsan nooga dhig inta nabad hore u haysato walaalahayaga ilaa rabi oo nabadoodu u adkay aanba iska tagnay kaba tagnay dhalashooday wuxuu tan rabnay saas maano waxaa lagu falaa hadaa waddankaaga nabad noqday walba dambaa ku keentay haye ugu dambaystay maxaad dadku gabagabeeyay caawa anaa raba inaan gabagabeysku ku dambeeyo ani caawa waxaan ku gabagabeynayaa sida caadadaaba haddii ay beedmo dalkii hooyo haddii ay beedmo sanadkan sanadkiisa xiga in nala fiidso oo nabada aynu ka soo jeedino haddii ay beedmo waa tahay anagana sidaas lamida waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo maxay ahay toona todobaadka dambe ayaa inoo tahay welibana madaxa ha lagu hayo oo la sii hayo waxa soo dhow dabaaldegii nala fiidso oo hal sano jirta oo markuu sanad guuradiisii koowaad baa soo dhow aad iyo aad baa idin kaga mahadcelinayna intaad email noo soo qorteen laakiin sidii aan iskula ballanay magacyo saxa oo halkana laga sheegi karo oo dabjiye iyo leex leexiye iyo biibaaye iyo dhuunta aan ahayn noo soo qora intaasi in ka badan ayaan inagu waxaan idin leenahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Yeah.